shirka dhowrka maalmood halkan ka socday iyo natiijooyinkii laga gaaray raggii igu horreeyey ayaa tilmaamay oo senator cabdixakiin uu ka mid ahaa. Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan aada ahmiyad weyn u leh dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee indhaha ay ku hayeen. Sababta indhaha loogu hayana waxay tahay howsha la qabanayo bini'aadamku takhasusaad uu kala leeyahay, cid walba takhasus gaar ahoo ayada u gaara ayaa jirta. Howsha maanta dalka ka aloosan ama dalka ka taagan maadaama ay tahay xoreyn iyo dagaal ay tahay, reer galmudug marka dadka sida gaarka isha loogu hayo oo dadka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan inay deegaanadoodana ka xoreystaan al-shabaab, deegaanada kaloo Soomaaliyeedna ay ka xoreeyaan ayay u horeeyaan. Haddii marka waxaana laga filayo oo Soomaali weyn meel kastay joogtaba ay naga filayso aan ka soo soo ka marno, waa ceeboobeyna haddaan reer galmudug. Weliba haddii intaan isku habra wacanay keennii maqnaa iyo keennii dhowaa iyo keennii joogay aan isku habar wacanay, haddana wixii nalaga filayey aan ka soo soko marnaahay waa ceeboobeynaa. Waxay ila tahay wixii Soomaali inaga filaysay iyo meesha Soomaali aan ka joogno inaan ka soo dhalaalno haddaan nahay reer galmudug ayaan filayaa. Shirkani ahmiyaddiisa sidaas ayay ahayd. Runtii dood dheer iyo falanqayn dheer kadibna waxaa dhammaan la isku waafaqay oo hoosta laga wada xariiqay inaan loo kala harin la dagaalanka iyo ciribtirka nimankaas argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah ee dalka ragaadiyey, inaan loo kala harin ayaa la isku waafaqay. Gabdhaha inay ka qayb galaan, dhallinyaradu inay ka qayb gasho, odayaashu ay ka qayb galaan, madaxdu ka qayb gasho, qof haraahay inuusan jirin ayaa la isla gartay. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo reer galmudug hadduu dibad jiro iyo hadduu guda joogaba inuu halgankaas qaybtiisa ka qaato ayaan rabnaa. Muddada uu socon doono maba dheeraba, ugu badnaan waa 3 bilood 4 bilood. 3 bilood iyo 4 bilood waa in dukaamada lasoo xiro, waa in meheradaha la xiro, waa in meel kasta la xiro, waa in maamulka iyo dowladda labadeeda heer lagu garab istaagaa sidii howshaas iyada loo soo gebagabayn lahaa. Ahamiyadda marka shirka sidaas ayay ahayd. Runtii waxaan aaminsanahay inuu ahaa shir guuleed inuu ahaa. Reer galmudug weligoodba waxay ahaayeen dad horyaal ayay ahaayeen. Soomaali marxalad kastoy soo martaba waxay ahaayeen dad horyaal u ah ayay ahaayeen. Xorriyaddii ayay horyaal u ahaayeen, la dagaalankii gumaysigay horyaal u ahaayeen, dowlad dhiskii Soomaaliya horyaal u ahaayeen. Shabaabkan hadda la sheegayo la dagaalankoodii horyaal u ahaayeen oo ayaga bilaabeen, maantana waxaa la rabaa hormuudnimadii iyo horyaalnimadii dalka aan ka ahayn weligeed inaan kaalinteena ka qaadano ayaana laga rabaa. Inaysan dadka Soomaaliyeed gadaal noo eegin ayaana laga rabaa. In maamulkanaga waxaa runtii galmudug khayraadna waa ka buuxaa, dadkeedana dad firfircoonoo hadday ganacsi tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday horumar tahay intaba dad ku firfircoon waay. Waxaa maamulkanaga ragaadiyey oo runtii horumarka u diiday waa nimanka nabadiidka ah oo meelihii galmudug ugu muhiimsanayd haysta, dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedna kala qoqobay ayaa ugu daran nimanka ayaga. Marka inaan la dirirno meeshana ka saarno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka reer galmudug meel kasta joogaanba waxaan ku guubaabinayaa inay halgankaas ka qayb qaataan, maamulka reer galmudug u dhisanna ay taageeraan oo garab istaagaan, ku garab istaagaan halganka iyo dagaalkaas ku garab istaagaan. Haddaan wax yar ka iraahdo nimankan shabaabka ama argagixisada ah ee dhibka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, dabcan sida la sheegay waa laga wada dhargsan yahay, laakiin waxaa muhiima inaan wax yar diiradda ku ifino. Maalintii ay bilaawdeen 2003 ilaa maanta, nimankaas waxay ka shaqeeyaan in dadka haldoorka Soomaaliyeed inay dilaan. Waxaan shaki ku jirin cadow Soomaaliyeed inay soo abaabulayn nimankaasan, shaki ku jirin. Maxaa yeelay ummad kasta marka haldoorka laga dilo, ummaddu waxay noqonaysaa ummad dhimatay. Ummad dhimatay ayay noqonaysaa. Saraakiishay laayeen, ganacsatadii laayeen, aqoonlahankii laayeen, madaxdii laayeen, bulshadii laayeen,
saqiira gowraci maanta marayaan nimankaa marka in meel loogu soo wada horjeesto oo aan ka wada hortagno oo inta aysan inta dhiman xasuuqin oo annaga dhanna xasuuqin aan ka wada hortagno waa waajib waajib diini waaye waa waajib wadani ah waa waajib damiirkanaga iyo dadnimadanada ayaa nafaraya qof ay daynayaan haba yaraateen ma jirto qof kastoo annaga naga mid a cadow u yahay qofkii ayaga aan ka tirsanayn cadow ayuu u yahay hadda nimanka ganacsatada ahoo lacagta siiya iyo qof kastoo ay lacag ka qaadaan macnaha ay lacagta uga qaadayaan maxay tahay waxay uga qaadayaan waxaa jira layihahda muxaarib iyo mucaahid markay lacagta kaa qaadayaan gaal ay lacag ka qaadeen oo mucaahid ahataa horta gaal ay lacag ka qaadeen oo mucaahid oo jizye bixiyey ayay horta kuu arkaa nimanku marka kan lacagta ay ka qaadeen ay kaysa ka qaadeen labadaba gaal horta agtooda u yahay kan ayaga adeecay iyo midkaan adeecin labadaba gaal u yahay ninka aan ayaga ka tirsanayn waa gaal haddaan si kale u dhigo dilka nagay kala hormarinayaan ninna maanta dilayaanna beriyey qalan doonaa marka haddii adiga beri in lagu qalan doonaba aad ogtaha inaan lagu qalanba maa ka shaqaysido oo nimanka aad iska dhicisid nimankaas marka an waxaan rabaa ballanteenna inay noqoto inaan iska wada dhicino dhammaanteen aan u wada istaagno qodobka kaloon raba inaan wax yar aan istaago waxay tahay nimankan la dagaalankooda wuxuu u baahan yahay xididasiib u baahan yahay maxaan ka wadaa xididasiib nimankan dalka oo dhanay dhexgaleen hay-ad dowladeed iyo hay-ad bulsho iyo qayb ummadda ka mid ah oo aysan dhexgelin ama ha ku dhexgalaan cabsi gelin ee dadka ay cabsi geliyeen ama ha ku dhexgalaan siyaabo kale ayay ku dhex jiraan dhammaan in laga soo wada xididasiibay u baahan yihiin waana hawsha hadda socoto bilaabatay waay waxaa la rabaa qof nimankaasi naxariis u galaahay inuusan jirin ninkii shabaab ah in la dilo ninkii shabaab taageersanna in lala diriro inaan loo naxariisan mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dowladda labadeeda heerba runtii aniga waxyaabahan kula dardaarmayo kuna adkeynaya waxay tahay hadday rabaan oo ay ka dhab tahay waaba ka dhabe dagaalka shabaab in ay si saxa loo wajaho waa inaanan naxariis iyo gorgoro laga gelin dagaalkaas qof kasta oo ay ku timaado inuu shabaab gacan siinayo heer kasta iyo mustawo kasta ha jooge waa in gacan bira lagu qabtaa maxaa yeelay haddaan saa la samayn nimankan lama diriiri karo nimankan sida keliya lagula diriiri karo ayagu naxariis laabayaal waaye naxariis laabayaal kale in la noqdo waaye oo shartooda iyo dhibaatadooda laga hortago qof kasta marka oo soomaaliya waxaa laga rabaa in dhinaca la diriraya shabaab iyo dhinaca dowladda iyo shacabka soomaaliyeeda shabaab la diriraya inuu la soo safto siduu madaxweynaha xasan sheekh uu ku dhawaaqay dhexdhexaad ma jiro dagaalkan dhexdhexaad lagama noqon karo lagamana ah waxaa la rabaa dadka oo idil in loo kala miirmo qof shabaab ah iyo qof shabaab ka soo horjeedo oo la dirirayo carabkiisa kula dirirayo gacantiisa kula dirirayo maskaxdiisa kula dirirayo maalkiisa kula dirirayo in la noqdaa la rabaa oo aan meel dhexe aan la istaagin meel dhexe nama qaado kumana qaado qof walbo waxaa ku qaadahay qarannimada waaye waxaa ku qaadahay dowladnimada waaye waxaa ku qaadahay soomaalinimada waaye intaasayna nimankan qatar iyo lid ku yihiin oo ay ka soo horjeedaan marka dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda labadeeda heerba ani waxyaabahan aad ugula dardaarmayo ku adkeynaya waxay tahay nimankan xididasiibay u baahan yihiin ha la xididasiibo cid walba oo ay inay gacan siinayaan ee caddaatana gacan biraha lagu qabto ha lagula diriro qodobka kaloon rabo inaan wax yar dul istaago waxay tahay nimankan waxaan kula diriri karnaa midnimo qaran waxaana laga rabaa marka qof kastoo soomaaliya laga rabaa inuu u arko dagaalkaani dagaal uu isaga leeyahay halgankan halgan uu isaga leeyahay anigu haddaan hadda galmudug ka diriro qoorqoor ugu hiilin maayo
حتى هذا قرقر السياسي اسك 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 نمانا waxaa laga sheegay reer hebel oo loo diina u tukada nin walba asagaa raba inuu naftiisa u tukado ayaa laga raba inaan marka halganka socdo iyo hoosha socotaa siyaasad laga eegina loo baahan yahay in midnimo qaran aan ku wajahnaa loo baahan yahay inaan la dhihin hadii la guuleysto xasan sheekha guushaas iska leh qorqora iska leh ciidaniya iska leh hebel iska leh inaan la dhihin ayaa loo baahan yahay maanta maalintii sidaas la is dhihi lahaa waa laga gudbay ma joogto maalintan siyaasad ku dirir doono oo nin walba shaarka hoostiisa waxa ugu jira uu la soo bixi doono allahna gaarsiiyo